xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee wadani mar wafaaduma siciid oo maanta shir jiraayid ku qabatay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay magaalada hargeysa waxa ay ka hadashay safarkii uu madaxweyne biixi ku tegay magaalada addis ababa ee caasimadda wadanka etoobiya maamuuseedkii lagu soo dhaweeyey iyo sidoo kale warmurtiyeed ka soo baxay dowladda wadanka etoobiya taasi oo ay sheegtay in hoos loogu dhigay qarannimada somaliland islamarkaasina somaliland lagu tilmaamay maamul goboleed waxaa ahayd waxa aad iyo aad baraha miidiyaha lagaga doodayay oo la lahaa somaliland si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey calankii baa loo dhigay muxuu ahaa de kale aragood waa kii maxamed kaahin markii uu yimina yidhi de maamul goboleed haddaa lanagu sheego wax alla wax ka jiraa ma jirto okay markaad doodna in yar unbaan balasiyada dul taagaynaa number one horta waxaan doonayaa inaan idin tuso calan la dhigo oo lagu soo dhaweeya wafdi somaliland ama madaxweyne somaliland maanta may ugu horeyn daahir riyaale sidaad arkaysa wafdigiisa uu hogaaminayay airportka markuu iska soo degay calanka soomaaliya somaliland keligii muu taagnayne isagoo calamadii caalamka oo dhan buu ka dhex bilbilaya isagoo wasiirkii etoobiyaankuna uu soo dhaweeyey waad arkaysaan googlekaanaad geli kartaan somaliland heerka ay taagnayd waad iska garanaysaano waxay gaadhay inaa maraykanka maxaa haydiin the foreign affairs state minister muxuu ahaa inay inoogu timi hargeysa waa heerkaynu gaadhnay waxa weyn the secretary of foreign affairs for africa waxa weyn maalintii ay airportka igaal airport hargeysa ay kasoo degtay ee laga soo dhaweeyey maka waxa weeyaan maxaa hayd yaanayn u qaadanin guul calankeenni baa meel laga taagay waxa aynu doonaynaa inayn ogaano war calanka iyo waxaas dadka waa la iskaga soo dhaweeyay nuxurku waa maxay nuxurku waxa weeyaan number one sanad iyo badh uu albaabku kaa xidhnaa baa maanta horta lagaa furay marka loo eego maxaa hayd madaxweyne daahir riyaale saddexdii biloodba wuu tegi jiray ra-iisul wasaaraha etoobiya way wada shiri jireen way wada fadhiisan jireen adugu laakiin wax weyn one and a half years later sanad iyo badh ka bacdi ood albaabka garaacaysay baa maanta lagaa furay masad leeda albaab baa layga furay taa laakiin albaabka ha la furay maxaa lagu furay waa su-aasha laysweydiinaya tan waxa weeyaan maxaa hayd aad arkaysaa waxa weeyaan statementkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha etoobiya waxa xusud mudan eriyaasha la isticmaalay ay leeyihiin maxaa ahayd madaxweynaha muuse biixi wuxuu aqbalay inuu si wanaagsan uula shaqeeyo dowladda labada waxa la isticmaalay waa maxaa maamulka somaliland oo aqbalay inay dowladda federaalka ee soomaaliya la shaqeeyaan haddaba waxa weeyaan ina kaahin wuxuu nagu yidhi macno ma laha inay la isticmaalo maamul waxaanay macnada marka aanay samaynin waxa weeyaan marka laysbaaldhigo la yidhaaha maamulka somaliland iyo maamulka soomaaliya marka labadii laysbaaldhigo yes marka waxa weyaan laba siman laakiin marka yidhaaha maamulka somaliland oo la shaqayn doona maxaa hayd dowladda federaalka ee soomaaliya waxa farq weyn baa u dhexeeya inaan la yaraystana maaha taa maxaa ka sii xun khasada ugu weyn waxa weeyaan qoraalkaa ka soo baxay maxaa hayd statementkaa ka soo baxay filla soomaaliya ee ay leeyihiin dowladda federaalka soomaaliya waxay boogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka somaliland mudane muuse biixi cabdi uu u aqbalay inuu maamulkiisa iyo dowladda federaalka soomaaliya ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan waa exactly two uu maxaa ahayd ra-iisul wasaaraha etoobiya uu qoray ba iyakuna maxaa ahayd ay soo saareen waa maamulka somaliland oo la shaqeynaysa dowladda federaalka ee soomaaliya waxaan doonaynaa inaan ogaano goormaynu noqonay inaku maamul 19-kii bishii juun buu madaxweynaha qaranka somaliland mudane muuse biixi cabdi uu ka dhoofay igaal airport isagoo huwan sharaftii iyo maamuuskii qarannimada somaliland shalay oo jimco ahayd
labiya labaatankii bishana wuxuu ku soo noqday isagoo magacii maamul Soomaaliland uu ku soo celiyay maxaa haye isagoo huwan oo xambaarsan oo weliba wasiirkeenii daaxiliga ina kaahin uu ku faanayo leeyahay maxaa ka macna ah isagoo isagu metelaya wasiirkii arrimaha dibadda oo ku darsaday inuu raysal wasaarihii Soomaaliland uu noqdo ما هو حنو كدونينا ما هموس ما ها إنا كاهن ما ها وسير كاهن ما هدبتا أنكو حندونينا إنو مدحوينها مدن موسى بيحي عبدي إنو نو عدايو ميينو تورني قراني مديني ميينو قادني مامو القبلات غورمينو وذا الشقين يالني صوماليا غورمينو حوتشينينا وذا الشقين تن aad halkan lagu xusay ee qoran waxa weeyaan mugdiyaal farabadan farabadan ba meesha ku jira xariir maxamed koosar star tv hargeysa